يا دولا يوسعنيا بديا دوافايا يا دبالو آذايا دكدي لغايا إيو يا سيل عدونايا وجلي بودي دار جيدا دق دق وي في صلاح مدونايا باسا بورا دان هاو خليني ألان دولا دمالها أرامة يعني نكين ديجي نينك دولا yo hede hado muran madona yo hadilen kukula dego hadidat kakula tago dibadat usono goto dembi anigu anigu kumalihi war wala weenay hada hawada ka celiseen wafsigi ethiopia no soo socday ixtiraafka no siday deedul khanu soo marinayna eli eli qula wali khamb ali ana qarqaysa wa toqta wartafaso hargeysa oro maka toogsata joogte أرمى كيني كرتا أبي أحمد أفقدي قوة تقصنا شكويني هايا بيبنا ومليسا وكلمانا يو على يري أبوان هرميرو ويري آيان ما انت عرقناي ميتت فرير مريه بطا كما معاشاني إتو بيسيدي ماكتاني يماليه بينو أريا وحاك هلو اللي يري ميدا ميدنغا مالي هدو مالاك دواقي مغان ساداي ويتكيغي أريا وريا غبي إيو هيس أماني ونو خاتي نامي تفاس أغلول كليها مرتي yone email ko koray tob maanyo onelen la marka baad leetama ko duulo doona bravo wab geerarati laakin ana kho bay abo khol wato qota war dawlad malahan soomaalidi iyo damci beenowye dababaad inaan heli karniyo danab iyo baasuuke ama aan isdaafici karnaan xadar ku daahneyne dulmi iyo anaaniyo hadii nala ka deyn waayo ilaahay dad buu naga dhigay dirir ha loo xayto wariya wariya bilaay digale digale ma fiino ana kho warabna isdaax galway jaceyle wala leeni ma way ariga hada kho dulmiga ethiopia wa tilayir tidnay ogo dalkayaga ninkii doonaayayo inuu duud siyaarabo anagu tidnay ogo abdul urunta daahay inuu qabtaanta nafuulayn wal noogaaday langi hana dama duur somali dabl ku hurye armadeey u ciyaartaydi bay dhaba wala soo celiye miya tiri wal wala weynay diyaarada iyo waftiga hargeysa laga celiye anagu waa ka dibaaqayna waxana moogtiin aanu qaran madax banaanahay hadayga wallaan taa la iskaga hareenay dowlad baanu leenahay دفاع وي كفيل انتهي لا ديار حقي لبا حلوق مقعدري برد واغلو بو عيد قد كفانيس غوش عدان كو برنا درس كان لا حدليا وحان ديريا فرين نبدا واد دهشه نكي تا ديرن دب يهلو با ويال واغلو درس كا كدوي اما كدين لا ري دورشدي اوت دران كي غلو وار بلمد يو بيعي بركلماني ور ما هيسانه ما انت دياردي وفدي ايتوبيا ارغيسو ودي وا لغا علي او هادون برقدار با ولي سو تاكتي ور هودا كل ورق laga yiri birgaada dhiibanana wal ku diiday baawe waas ka dul qaadinaysa harqa alami qowa ilaalinaysa walaahi her hada ilaalinaysa korgaaga haqa markii hore xaso doonto war hada boris ku qaris weeye boris ku qaris weeye tabar baa u run sheegtay war warka naga dhex galinina wafdiga markii la celiyay tii shacabka waa loo golaaday inay soo dagto war si fiican ma loo baara shacabka inay ku dhex dhuuntaan soo laga mayaabo siyaasadeen khotdir ma la fahma kharo tafaso bilaas an kooday amingi inkii la shageeyay maalintii la shageeyay saasooga wariya now iga wallay madabe oromada nooga dhaw walba wax halkaas halku bay ku yimaadaanin oromadu war waqla bilaash oromada u xijinaya madeeye raisul wasaaraha xamse wuxuu yiri musabbiix somaliland inta bin haashim iyo quraash ka saaray abtirsiga duriyadana nasaxay ayuu laftinaga dalqsi kala maana waxba la diin ma sheegi karo in yar boorku waa naga qastaane hay'adda dawladda hawadu war saxaafadeed bay soo saartay waxa sheegtay in hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad wafdi Itoobiyaana si doosh darro ku socotay oo aan wax fasax qaadan iyo ruqsad waxayna dhahayn ma aqbali doona hawadeena in lagu xad gudbo duulimaadka shacabku waa sidii si ay dhahayn laakiin cid kale dulmi ku socoto ma mari karta hawadeena hayaay war ma diirad bay ku eegayeen waaqlo dawlad baaynu leenahay hawada way ku filan tahay la diyaari hoogi irka loogu tala galay now oo xagaana miyaan nagaga keenteen war kala maane war ma haysana dhamaan Soomaalida waxa muuqata inay isku raacsan yihiin xad gudubka Itoobiya in laga hortago maantana waxa war saxaafadeed soo saaray siyaasiyiin isugu jira madaxdi hore dalka soo hoggaamisay iyo kuwa hadda haya iyo kuwa mucaaradka ka tirsanaa jiray waxayna kala yihiin magacyadoodu Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Sharif Hassan Sheikh Aden Abdulwali Maxamed Cali Gaas Umar Cabdirashid Cali Sharmarke Hassan Cali Gaire Ridwan Hursi Maxamed
عبد الرحمن عبد الشكور دكتور عبد النور شيخ محمد عبد القادر عصب الله علي يا عبد الناصر عبد الله محمد ودمان تود بس وذا ترى أسوأ ساري دولان كقول عن إثيوبيا سوى ذا ترى إن لو قرتو بدينا شخي مرسيا مرسيا ولا ليال مرسيا واندي مرسيا وتبالنا واندي إغسيا كديني بويسي ما أبرني أريا تفسا أمحار وسمجاي عبد الله نوح وكلية هو بديا ويبي يو بانان لبيعي مايو وانا بين بديا ويبي يو بانان لبيعي مايو وانا بين أبو دلو أدي سميقة حركوي ورور ما يساني مدح شركة دا يتوبيا نيرلين مسفين تسو اسفن استثناء ونونك حال نوغو جير ورنكو بي بي سي ورئيس سي يوحو يري ديارة دي وفدقين نسيدية هرقيسة وسعوتها دي سوابا كدو شي وحالو قصبي إني ديب أقصو الله بطو دي سوابا نو ورمحين نوغو شو obo ma yarbood ka kusugeysan ba no war haday sidaa u cabsanaayeen maxay qoraxdana ugu dileen war diyaaradda wafdiga Ethiopia sidee la celiyay waxa la soo bandhigay hawada meesha ay ka maraysay marka la celinayay waxaana la sheegay jigjiga dusheeda inay maraysay halka hadii aad soo dhaaftana adiga ku taalaaba la yiri warba suuqada iyo wadooyinka muqdisho kamarada ugu xirteen hada miya erkana kamera ugu xirdeen war bashiir oo buudlan laftigeedu nagama hawl yaro iyaduna gooni way isku taagtay bariba adigana hawada lagu fariisan doona warba taa id kar ka dhaama jidho war kala maane warmaysiine shirka igad Ethiopia waxay sheegtay inay san ka qayb galeen warba waxay la tagaan in miyay waayeen eeran ama loo isa ka shaki sinyaleri warmado iyo maxalla aamay war xildhibaan Cabdi Raxmaan Shakuur wuxuu yiri marba Ethiopia hadii ay ka baaqato shirka igad inay ka qayb gasho Soomaaliya diblomaasiyadda waa ugu adkaatay sababtoo ah igad waxay ahaan jirtay urur Ethiopia danaheeda ka shaqeeyo waxay doonto ay ku fushato maanta sa waxa muuqata siyaasadda igad in loo adkaaday Soomaaliyana booskaas ay la wareegtay pen pen wa iska dadisi wallahi danyan layna waji jifanina wasuqina diplomasi qatar wana arya tafasaw wa noqtay wana nadise nagamiyad wax ku naqe wa noqtay wana nadise nagamiyad wax ku naqe amin wa noodweysi nafti naqa amin badi naqa amin ana khadin naqa amin now ofisal ala warabe muxuu noo wanjalay hadda halkayn joogna mahir sara mahilimba madulki hoosa waban heeda daabe war kala maane war maysiine raisul wasaaraha xamsa wuxuu khudbad ka jeediyay shirka jaamacadda carabta war soomaaliland hal xiraafo intaan dulka xaraashin miyuu yiri al habashiyin al ahmaayriyin la yataarfa wala yatamanna giyare war yamade ani ka orimo way habashamani ninta la qosan dulki yib ku bilaabay hadii aan xiraafno arin ku fali doono isweydiin ma lahayn sidee loo aqbala war anagu dulmaanu ibsana waanu kareenne dowladda Soomaaliland mahala gudidan yahay dadkeedu hadu tashaday mahalo daba socda afka ani anagu qabto runta way anagu wax tirafina warta safow fidna horde lama toosiye ficilka qaar daaya war waxa kale oo la yiri gobanimo ninkii beeciye saylada geeyay waxa uu ku soo gadanaya soo gulnimo maaha war warka waa naga dhex gashayne raisul wasaare xamsa shirka carabta wuxuu uga qayb galay qadka internetka qodobad kululna waa u jeediyay Ethiopia iyo damaceedana waa ka hadlay Israa'iil iyo xasuuqa Falastiin ay ku haysana waa ka hadlay waraa horta kaali Soomaali ay dirtay rabadina Afrikaana miya Arabe miya Arabeen ma gashi tafaso dadka badagasi Banu Hashim aanu neeyeren laakiin ma deeyo hada orimo way no war anagu oramay Arab midna ma nihin war waaqlow ma degana warka aad u baldo un sugu beer waxa kugu daran sheeg halaga daweeye no warda anaga qoonsiba noogu daran anaba khusiim ha kale rabata no war maxaad badna siisa hawadi ba laga celiye qowdi no samir dulka soo marina war kala maane war ma haysiin afayanka aqalka cad ee mareykanka oo dhinac taagan yahay xogoyaha gaashaaniga ee mareykanka war kulula ka soo baxay war yaa lagu gubi rabay Soomaaliland hal xisraafa miiri war naga joog waqla warkana loo waday xitraaf ba ku walay war warka naga dhex gelin la afiyanka mareykanka wuxuu yiri faragelinta Ethiopia ay ku haysay Soomaaliya iyo heshiiska dhex maray Soomaaliland iyo Ethiopia waxay khatar ku tahay amniga geeska Afrika iyo amniga mareykanka waxayna lid ku tahay dagaalka lagu jiro argagixisada mana aqbalayna arriyaha reer midu markaas oo kale waxay yiraahdeen safar ay ka kacday war Saudiiga oo dawladda Ethiopia taageero ugu weynaa wuxuu yiri madaxbanaanida Soomaaliya
Soomaaliya in lagu xad gudbo ma ogolin war Itoobiya intaas oo dhama la hadashay dhiman dhiman miyaha ay soo taagan yihiin war nin oo manbiya laga macli karo yaa haday sun ku jirtana war de anaga siinayna war gabadhaadii goor banaan baaciidii dhacay ka hadashu waxay tiri abi ahmed oo hadaad bad wuxuu is qabto wabigaada cusbu ku darso ee hana wareerin war gabadh kale oo banaan baaca ka qayb galeysa iyaduna waxay tiri ilaahay abuurta Itoobiya ballaan dhigay sidee muuse u siin kara bad ilaahay ku abuurteed malahayn dhig ku arkaa ayaan daran kala maane war ma haysane wiilki madaxweynaha maxamed xasan sheekh maxamuud maxkamaddi la saaray waxay sheegtay shilka uu galay muwaadinka turkiga ah ku dhintay inuu ahaa mid caadi ah wax ka siina aysan ku jirin waxayna hadda ku xukuntay $900 warwarkii mucaaradku ay shacabku ku marin habaabinayeen suuq ma yeelan way war kala maane war ma haysine abwaankii la rajilay uu fakaday nigaaye xali uu soo hadlay war ma hargeys uu ka soo hadlay war meeshu joogo ma sheegayna wuxuu yiri 100 maalmood kadib waa idin salaamayaa soomaaliyeey wuxii hadda kadibna telegramkaas kala soconayna warabwaanku 100 ka maalmood muqaskar miyuu ku jiray war dad badan oo warkiisa commenti ka dhiibtay waxay dhahayaan intii wax ka sheegtay oo ku xamatay kuma jirno war marba hadii telegram u waaday inuu jilib jooga ay cadaatay war nabadii nool intii nageeyay la weesnaa waxay ummada u sheegayeen sidii igraan oo kala inta la dilay ayaa la qariyay war nigeey waa soo hadlay igraan soo hadlay maxaa loo dhihi way war kala maane war ma haysiine siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxay Kenya ka dalbadeen wasiirkii hore amniga Jubaland Cabdirashid Janan geeri iyo nolol inay meel ku soo sheegan sababtoo ah isagoo Nairobi jooga la waayay in la afduubtayna waa la sheegay war wasiirka amniga Jubaland Dhowmaal wuxuu yiri dawladda Kenya waxaan kala hadalnay inay raadiyaan Cabdirashid Janan cadeyn buuxana ay keenan war Cabdirashid Janan soo xamar ku xirnaa la waayay waxaan la arkay soo kismaay taagane ama hadana meel kale ka soo hadla war hormuudii nabsugudii maxaa lagu dhalay haadii war qoraal dawladda soo saartay waxay ku sheegtay in heshiis laga gaaray khilaafka yaro taagna hormuudna ay amniga la shaqeyso dawladduna ganacsatada ay xaq dhowrto qoraaladii la islaafsadayna hawada lagu cunayo waa la saaray war xalay dhalay miyaa laga soo qaaday war madaxweyne qorqor oo digroto soo saaray wuxuu dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada xaradheer ugu magac daray allah u naxariistay taliye shahiid suul nuugay magaciisa lagu qoramay yiri warar ma haysan xaradheer waxay u dabaal tageen sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay markii laga xureeyay argagixisada dadkii xureeyayna allah u naxariistay taliye suul nuug kamid u ahaa waana mudan yahay in dugsi iyo magaalo iyo goobo muhiim ah loogu magac daro war xildhibaan oo waa wuxuu yiri allah u naxariistay taliye suul nuug wuxuu ahaa dal jirka dahsoono la hubo allah hayo ninda caada allah hayo ninda leena deeqdaada hawse min